shaqooyin adag oo wax ka qabashadooda ay ku fashilmeen qaar ka mid ah xukuumadihii soo maray talada dalka ayaa hor yaalla xukuumadda curdunka ah ee uu hoggaamiyo Xamse Cabdi Barre. Hagaajinta amniga oo ah tiirdhexaadka dal waliba oo dunida ku yaalla ayaa kow ka ah howlaha adag ee hor yaalla xukuumadda cusub. Xasilinta amniga, la dagaalanka Al-Shabaab, ilaalinta xuduudaha, xakamaynta ciidamada shisheeye ee ku soo xadgudbaya ciideenna waa arrin u baahan xalinteeda in dowladdu ay la timaado istaraatiijiyad cusub oo xal u noqon karta arrintaasi. Dadka falanqeeya siyaasadda ayaa qaba haddii dowladdu aysan u taagaynin wax ka qabashada arrintaasi in codkooda aysan kala gamban madaxda dowladda si ay u yaraadaan wax badanna loogu ogaado waxqabadka madaxda mas-uuliyadda dalkan ay u qaadeen. Idris Xasan Faarax oo ka mid ah dadka u darasa siyaasadda Soomaaliya ayaa qaba in dowladda iyo maamul goboleedyada la dhaxdhigo dib u heshiisiin dhab ah, in sidoo kale dowladdu codkeeda ay uga caalamaasho ciidamada shisheeye ee ku soo xadgudbaya xuduudaha Soomaaliya ay la wadaagto wadamada dariska ah. Runtii waxaa muuqato waddanku maadaama uu yahay waddan muddo dagaal sokeeye kusoo jiray, dhibaato badan ay jirto, faragelin fara badan ay jirto, saa la socotaan ciidamada Itoobiya iska soo galay baa la yiri waddanka. Dowladdu kama hadlin arwar kama hayo inay ka hadashay in kale. Arrimahaas waa arrimo xanuun badan weeye, maxaa yeelay waddankaada in layska soo galo, xuduudihiisa layska soo galo, wixii la doono laga sameeyo aadan warka haynin waa dhib biiran. Xuduudaha waddankana ma taqaanaa war lagama hayo intiisa badan markii laga reebo sida la socotaan ciidamadii gobolka Gadal la geyn jiray oo Beledhaawo iyo Doolow intaa joogay ayaa dhihi karaa ciidamaha joogo. Midda labaad, hadda meeshay kasoo galeenna waxaa weeye waa dhanka Doolow baa la yiri bay kasoo galeen ciidamada Itoobiyaanka. Marka waa la socotaan baarlamaankii markii la ansixinahayay buuq badan iyo dagaal baa ka dhacay. Maamul goboleedyo iska tagay baa jiro oo Itoobiya aaday, kuwo kaloo meelo kale iska aaday ayaa jiro. Waxaasa la rabaa dowladdu inay wax ka qabato. Marka bilowga hadda bilowday runtii saasaanku waa saasaan xanuun badan waaye. Marka waxaan dhihi lahaa dowladdu waa inay mataqaanaa waddanka dibadiisa iyo gudihiisaba inay la wareegtaa loo baahan yahay. Midda labaad, xataa haddayna awood haynin xataa wax loo baahan yahay waxyaabaha dhacayo oo waaweyn inay dowladdu ka hadasho oo ay mataqaanaa warar ka soo saarto aad u fiican tahay. China iyo Mareykanka is haystaa war laga soo saaray, laakiin Itoobiya oo ciidamo kuweeda waddanka soo galeen wax waraa lagama soo saarin. Maamul goboleedyadii iyo maaragtay dowladda federaalkana hadda xiriirkoodu aad u liigto. Marka runtii waxaan u arkaa in ay tahay arrintaas inta safarro la aadahayo in hadda dib u heshiisiin bal waxa hadda taagan maamul goboleedyada la isugu yeero la wada hadlo. Arrintaasaa runtii aad u fiicnaan lahayd. Siyaasiyiinta iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa ka dhursugaya waxqabadka ay la imaan doonto xukuumadda cusub ee Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ballan qaaday in diiradda si weyn ay u saari doonto xaqiijinta amniga iyo xasilinta guud ahaan Soomaaliya. Xasan Kaafi Xaji Maxamed Shabeelle TV Muqdisho. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo farriin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.